munaasabad maanta ka dhacday jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle munaasabadaas ay ku dooranayeen ardayda wax ka dhigata jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxay ku doorteen xubno cusub ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle xubnahaas oo ka kooban gudoomiyaha ardayda iyo gudoomiye ku xigeenka ardayda waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ardayda Mustafa Cabdi Fataax waxyaalaha kale aan insha Allah qaban doono waxaa kamid ah inaan furno insha Allah dugsiyo bilaash ah oo dadka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar aan wax aqoon labadaba in aan waxbarasho bilaash ah in aan u furno si ay uga faa'iideystaan oo loo helo dad ka faa'iideysta fursadda sidoo kale munaasabada ka hadlay kuna dhiirigeliyay ardaydan wax ka barata jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle in halka ay ka sii wadaan dadaalka gudoomiye ku xigeenka ardayda jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle Cabdi Casiis Cali Cawiil urkaas wuxuu ahaa basiga oo waxa la dhaho marka la asaasay waxa uu ahaa urur shaqadiisu ay bilow tahay maadaama aan loo aqoon urur waxbarasho iyo urur horumarineed oo ka jira ama ka waxa loo yaqaano deegaankeena Buuhoodle ururkaasi waxa uu socodsiiyay ama uu meel mariyay inay dhici karto ama la heli karo urur shaqeeya oo metela jaamacad ku taala Bariga Afrika magaalada Buuhoodle waxa asaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle oo ka warbixiyay jaamacadan hadda sanadkan la doortayna waxaan ka rajaynaynaa sidii qoladii hore u shaqeeyeen iyo si ka sii fiican oo ka sii badan iyo weliba inay ka baxaan magaalada Buuhoodle gudaheeda oo ay gaarsiiyaan waxqabadkooda degmooyinka gobolka Cayn iyo tuulooyinka ay mid u tagaan ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyay Suldaan Saciid Ismaan Cali oo kamid ah ismada magaalada Buuhoodle waxa jannada loo furay in la dareertay rasuulkii Maxamed Allah inuu daro innaga iyo waalidiinteena maalinta qiyaamada halka rabbi haastay Allah inaga dhigo ilaahay naxariistii jannada inuu muujisto waxbarashada Allah inuu wanaajiyo si kastaba ahaatee munaasabadan ardayda jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ay ku dooranayeen xubnahan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayadoona ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan Maxamed Cali Bile telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Buuhoodle.